台北市 Hesti 何がやばい何がやばい何がやばい何がやばい何がやばい لكن سيقول دردك محبية وحن آدو حما أنك الصومالية إن عربي نقا قولا ستو عربا نقا قولا ستو السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته حنا قصوا قصة من العقبة نقول ايدي راح أصف فخري هيا علشنا لا حالة مصري حنا لا حالة وحي بعيسي هستي هوغا يا باي هوغا يا باي إلى ما أنت وحن يده وش كينا يي مهما هذي أهاي سمر رصد كي واحدة سنري إيمان على شو حلو كشيء ده سمر كول وجارك كول تصدق لما رم بكرة حيا إن شاء الله كول تصدق لقو واري ماي لكن سيقول دخلت كم حمية وحن آد وحمة أنا قص الصومالية إن عربي نقدر نقول ستو عربي نقدر نقول ستو يا قنشا صالح من يو حبا سامي العمر علي هاي وحب يقول دخلت وقال وحصوك على تاربونك تيك توك تاربونك أي بحس هاسلي هاي إبلمي إبلمي مثل لغو والا لغو نستل لغو نقاط النقطة ان هويانا وحالي هلك من عنانا يا مانت عنانتا ودوقات اللي هو تيم كي يقول ده غيسو تشيتيني عنانتا عنانا ينصدنا يود عيسا تيك توك نين قول دونا يا دبر كمسي تشيدية وكودو لنتا ديقي عبادي موسى يا اسماعيل ارتقرتو سانين بان اقبالين قول ده ري أربع رودر كيسي مري باكو ديمان لحاق موشادر تيدي دمان هبار أول أيان انهان تيكو أغي سفر دو يراهدن إلا ترتري أيوب أيا كتلي دي لحاق مولدر هداسي عبران أيان دا يردگن لغاق نقاچين تيك توك تي سمبور او تحب شيل دين عفرديو أيان لغاق نقاچين استغاني دن كان نغا حتان أيا برمبرت دولن دولايسا نغا سوق غليني إذي كادن كي نلو نوكا سود عاي oo wabi guuldara na dhaxdhigay jeebkuna waa idin buuxa calayshuna waa idin maran tahay xoolahiina wax kama cubtaan waxna kuma bixisaan alla miyaan hadli karaya waxa ii baxaysay heesti ahay hoogayo baaye hoogayo baaye hoogayo baaye hoogayo baaye hoogayo baaye Soomaalida halmar baa loo yeeraa halmar hadalka runta kafta ka runba laga sheegaa madama nin iyo gar iyo gafuur loo sheerbo weynaa tahay maanta hawiye qabyaalad barto ayaa soomaali loo yeeraa hawiye laba arrimood laguma arag weligii hawiye inay midoobaan laguma arag midow inay midoobaan waa kow iyo hawiye qabyaalad bartay
labadaaba maanta la arko wallahi waa la yaabaya dhigaha inguna safarta la iska geliya inaa noolajo inuu dhigaha nimanka yaa mid ka mid a dadka xaalata guulaystay oo weliba culimmada aaladda tiktokta ka mid ah ayaa aragtidiisa ka dhiibtay hawiye waxaanu yidhi sida hambalyo dhallinyarada hawiye qabyaaladi shaqo kuma lahan saake markaad furtid social media waxaad arkaysaa sawirkan ama isagoo video ah runtiina wuxuu wataa fariin weyn fariintu maxay tahay fariintu waxay tahay in dhallinyarada walaaladeen hawiye ay fahmeen khiyaanada dadkan ay samaynayaan oo ah in loo soo heshiiyey lacagtooda loo heshiiyey labo inaysan diyaar u ahayn in lacagtooda ay ku bixiyaan qabyaalad iyo qurun iyo qamaar saddex in dhallinyaradii ku ciyaaraysa tiim hawiye aysanba wax qabyaalada shaqo ku lahayn halka kuwa daaroodka hawiye hal mar baa ugu dhaweyd inuu midoobo markaasna wallaahi been ku sheeg maayo waa tii hargeysa iyo garowe iyo burcowa kuu gilgilmay waa markii midowgii maxkamadaha ayaa hawiye ugu dhaweyd in muqdisho midoobdo yaa markaana in yaro fudayda oo caqli yaraanay ku dareen oo ay yidhaahdeen daad baanu arrada waa qabsanaynaa iyo arrinta kale loo soo raacna waxay ahayd wada weliba gaal usoo raacday gaalaa usoo raacday sharcada diinta islaamka isku xukumaynaa bay yidhaahdeen ta waa ti etoobiya cararaysa inanaysa halkaa dalaq wahaada walaakina madaxmeel ha usoo gashay ya haddii in yar aan ka yidhaahdo labadan laacib kabtan ayuub markii ciyaarta koobka caalamiga aaladda tiktok saa soo galeen qaabkay ku soo galoon keliya aad baa lagu qoslay waa midda koowaade cabdiqaadir booska waxa uu soo xidhay shaar yaro iska caadiyo aan sirkiikii uu basasha ku jarjariya iska soo xidhay dagaran muu soo xidhay waa ninkii ahaa shino culay ninkii ciwaankiisa di active dhahay caawana khiyaano alla yaa ilaahay laga baqo aad ayaa loo soo labisanaya meesha shahiidiya muminiin baa lagu jiraa waa kusiday saaxiibka master suur xidhana wuxuu soo xidhay sidii jawaan la mooriyaba halkaa jiq jaakato magaraysa suud iyo shan magaraysa waxaad moodaa inuu gabadh usoo gogol fadhiisto oo inan la guddoonsanyad mudda alcarabiya aljabardi waa ninkii ahaa shino culay ninkii ciwaankiisa di active dhahay caawana khiyaano alla yaa ilaahay laga baqo qosday labadaa nin xitaa maryaha soo xidhan wax kale iska daayay de ninna waxaad moodaysa inuu musharax madaxweyne yahay oo maganaysa marna waxnan buu iga duuliya alifmana nala ciyaali ma maayiba ya marba waxbaa niyadeeda kusoo dhaca inuu ninkan kabtan ayuu gacbeer u taagay haddaad tiraa geeri ina mari suudkaygaan soo xidhanayaa ugu horey war wayba suud iyo tay baan soo xidhan jiray suud iyo tay baan soo xidhan jiray ya hata waxaan xasuustaa inaadeertii cudoon oo habeen kula kaftatay ila daawo oo tiri xalat wadigilaa suud maan xanada waa layga beriyeye ila daawo suudkii adoo xirnaaba igu kaa dambeysay aan layga wasakhayna caawa waxma qaraadsuudkii adoo xirnaaba igu kaa dambeysay aan layga wasakhayna caawa waxma qaraada maxaa dhacay anugu miiriye miiriye hawiyay waxaas horta soomaaliya laba reer baa qabyaalada yaqaana weligood yaqaano ilaa qiyaamihii sariyo jiray waa saaqiya taarood cid kaloo qabyaalad taqaanaa ma jirto hata ciisa ma yaqaano samaraantu ma taqaano buugooday sitaan yaa hawiyana daa hawiye waa nimaa qoranaya qabiilka muxuu ahaatee hawiye haddaad ku tahay qola maata waa qabiil ma aqaane wuxuu qoranayaa waxaad jeefka igu jiraan isku qolana yaa horta waxaan leeyahay nimankaa xala guulaystay iyo kabtaan yuba hambalyo hambalyo hablihii dabaaldegayna uu arkaya hambalyo anigana muuqaaladeedu waa iska kaftan weliba de kaftan kaftankana hadduu dad baa lahaa dhinacdooda janjeedha ma janjeedho ee kaftanka maqanaysaa midda kale laba xul marka wada ciyaarayaan mid baa taageeraysa maqanaysa markaa ilaahayna barakeeyo dhammaan kuwii guul daraystay iyo kuwii maqanaysa annagana ilaahay samriyey malanaga si siyaxaay doorta waxaan qaadayay
والمقال كان لايك سامحة دقا سواقا سامحة كنت